kulan wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan waa mar kale iyo barnaamijkeenii fahmay iyo fagaaraha barnaamijkaas oo aan dabcan idinku soo xulno fanaaniinta ama hadba qofku aad xiiseynaysaan barnaamijka caawa waxay noogu sugan fanaaniin aad u qiimo badan dabcan aan filayo inaad in badan xiiseyn doontaan barnaamijka waxaan ugu soo horreysiinayaa ama aan ku soo dhoweynayaa gabadhii ku caanbaxday hinde toban hargeysa hinde habeen wanaagsan habeen wanaagsan haye bal fanaaniinta caawa halkan ku sugan masraxa haddaad ku mid iyo laba nooga sheegto fanaaniinta kii buuh maanta way joogaan fanaaniin buuxaa jooga maa kii buuhtee daf waaweynka baa joogaan ba haye waxaa jooga imika u soo horeynaysaa fanaanka kii guruda golada kii halkan horta aan ku sheegayaa dee kuwan adiga ma garanaysin dee fanaaniintan ha halkan fadhiyaysa waxa tumaysa de gargaraay kamanka inoo tumay caawa ha kii kamanka tumayso ha kii maga aan sheegay adiga haye baree dee aan bariso adiga waa weeye marka kii duuf kamanka kii sameynaysaa marduuf kamanka way sameynaysaa marduuf way soo caawa kamanka inoo tumaya tumaysaa haye bulada kii hubeyna dee bulada kii hubeynaysaa waad garanaysaa in badan dee way garanayaan dadka haye xogaa af soomaaliga ku yar adag naga raali hadaan idin turjumay haye soomaaliga aniga kii adag baa adi ma dee waa adigana waxba hadana haye haye socod raali hawo imika iyaga baa tumayaa oo waxaan guruuda kii buluxibay iyo marduuf iyaga kale inoo soo raaca waa joogtaa fanaanadka kii weynka dee hargeysa leeg ubaaga kii fahmada la odhanaysa way joogtaa dee wax fahmo way joogtaa ba haye kii kaloo guruuda badanoo iskada tima aanka dee aashida way fadhidaa iyadna iyadana xaashida iyadaba horeynaysaaba ismaaciilka kii weyn ismaaciil ismaaciilka kii dulka kii aad ismaaciil dulcaad ismaaciil dulcaad hadaan ku fahmay way joogtaa dee way fadhidayna ismaaciil dulcaad iyo ismaan xaashi ismaanka kii xaashida dee way taa ismaan xaashi baan ku soo dhaweynaa barnaamijka iyadaba horeynaysaaba waa barnaamijka furaysa aawa aawa waan takulusnay ba weyn takulusnay ba waan takulusnay wariyad ka baan aawa galay ba anigii ba waa takhalustay waan takulusnay de waa takhalustay kii hore waan takulusnay waan soo dhaweynayaa ismahaanka kii guruda bada hindey bal hada ismahaan hayno yar dambe samayn ku soo noqon doonaa fanaaniinta kala hada iyagana bal hada meesha ku sugan adinoo sidoo wado allah kii ba joogaa de fanaanka kii gaaliga umar takii shabeelta de umar shabeel odka kii maanka markii asoo fanaanka kii weena umar shabeel aad baan salaamnaa isagana fanka baa dale mid yar imika fanka buu dale imika fanka wiil buu dale fanka wiil buu dale fanku fanka baa dalay ba faraanka kii loone fanku dhalay may he isaga fanka baa dalay ba isaga fanka dhalay ba may he fanka baa dalay isaga kii faraanta loodanayo aroorka naganka fanka baa dalay isaga oo yar bu fanka galay ay dumarka aroor ma dala way dalaan fankii bo uu dalay farxaan bu dalay fankii waa farxaan dalay isaga farxaan ba fanka dalay farxaan baa la dalay fankii baa daleen farxaan baa fankii dhalay haye fanka baa dalay farxaanka kii yar kii naga farxaan yare farxaanka kii yar ha fanka baa dalay yar ma hood ka khatar markii cidkiisuna waa khatar insha Allah fanka baa dalay ma yar ma soo dawo fanaanadka kii guruuda badan oo banaynaya ba aniga ismaan xaashi iska magacaysha ismaan xaashi iska kii mahaan haashida waa maayo maxaa soo dhawaa kumaanoo miyaa